dadweynaha kala duwan ee magaalada boorame ee caasimadda gobolka awdal ayaa si weyn ugu hambalyeeyey madaxweyne muuse biixi cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda soomaalilan cabdiraxmaan cabdilaahi ismaaciil saylici iyagoona dadweynuhu ku hambalyeeyey golaha wasiirada ee uu madaxweynuhu soo magacaabay shacabku ayaa sidoo kale waxay hambalyo gaara u direen wasiirka wasaaradda ganacsiga warshadaha iyo dalxiiska dalka mudane maxamuud xasan sacad oo ku magac dheer saajin waa kuwan dadweynaha oo amuurtaasi ka warramaya muujinaysa in tallaabadii ugu horreysay muuse qaaday ay tahay tallaabo diiran oo lays odhan karo waa mid lagu qanci karo cadaalad dunida waxa weeye dadkii wada xil qaban kari maayaan laakiin qaabka iminka tallaabada ugu horreysay u qaaday baan isleah muuse waa mida aan ku hambalyeynayo isaga iyo wasiirada uu soo xulayba bismillaahirrahmaan raxiim halka waxaan ka hambalyeynaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland mudane muuse biixi cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka cabdiraxmaan cabdilaahi saylici iyo golihiisa wasiirada gaar ahaan halka waxaan hambalyo uga diraynaa wasiirka ganacsiga dalxiiska iyo warshadaha maxamuud xasan sacad waxaan leenahay hambalyo marka xigta waxaan halkan hambalyo culus uga dirayaa madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda soomaalilan muuse biixi cabdi madaxweynaha ku-xigeenka cabdiraxmaan ismaaciil saylici iyo golaha wasiirada ee cusub ee ay soo dhiseen waxaan leeyahay hambalyo hambalyo waxaanan si khaasa usii hambalyeynayaa wasiirada gobolka awdal ka soo jeeda gaar ahaan maxamuud xasan sacad saajin oo ah nin aan kaambeynkii si fiican usoo wada shaqaynay oo khibrad dheerna u leh qaranka jamhuuriyadda soomaalilan anigu oo maxamed xuseen xareed shayid anigu xasaa ka hadlaya xukuumadda cusub ee madaxweyne muuse biixi cabdi ku dhawaaqay yaan aragtideeda ka hadlayaa raygeega cabiray iyo markaan rogay xaaladeeda siday tahayba dowladdii ugu cadaalad ficnayd ayaa horta timid ee weligeed soomaaliland soo martay waxaan lahaa gobolka awdal xabad baaba la siinayay hal xabadoodi saddex wasiir iyo ku-xigeenkii uuba nagu badiyan lahan oo siyaad abaan haysana waayo waa dee maba filayn baa anugu bismillahi raxmaan raxiim halkan waxaan ka hambalyeynayaa madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenkiisa muuse biixi cabdi cabdiraxmaan ismaaciil saylici iyo gurihiisa wasiirada ayaan aada u hambalyeynaya iyo xukuumaddiisa golaha wasiirada ee shalay ku magacaabay aada iyo aada baan u hambalyeynaynaa howlaha qaranka u igmaday inna waan ugu hambalyeynaynaa raxiim marka ugu horreysa jimco wanaagsan waxaan halkan ka hambalyeynayaa madaxweynaha jamhuuriyadda soomaalilan mudane muuse biixi cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa golaha wasiirada cusub ay soo dhiseen oo u badan dejiyo cusub oo markaa dad badan oo khibrad lehna ay ka muuqdaan waxaan si gaara u hambalyeynayaa wasiirada gobolka ka soo jeeday saddex wasiir si gaarana waxaan halkan ugu hambalyeynayaa wasiirka wasaaradda ganacsiga warshadaha dalxiiska mudane maxamuud xasan sacad saajin waxaan maanta yar garwaaqsaday inaan u hambalyeeyo madaxweynaha cusub ee jamhuuriyadda soomaaliland mudane muuse biixi cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka dalka jamhuuriyadda soomaaliland cabdiraxmaan cabdilaahi saylici iyo golaha wasiirada cusub uu soo magacaabay waxaan leeyahay golaha wasiirada uu soo magacaabay hambalyo meel walba joogtaan anigoo shabaki saleemaan cabdi ah wasiirada lasoo xulay ee qiimaha iyo qaayaha leh ee aqoonyahanada u badan ee aan u malaynaya inay soomaaliland wax badan ay ka bedeli doonaan waxaan halkan si gaara uga mahad celinayaa wasiirka cusub waan uga hambalyeynayaa wasiirka cusub ee wasaaradda caafimaadka wasiirka cusub ee wasaaradda ganacsiga dalxiiska iyo warshadaha soomaaliland maxamuud xasan sacad iidle oo ku magac dheer saajin waxaan leeyahay ilaahay labadiinaba xilkaa laydiin agmaday kuwa ka soo baxa ee ilaahay u fududeeyo maanraxiim waxaan munaasabadan uga faa'iideysanayaa inaan hambalyeeyo madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenkiisa waxaan kaloon hambalyeynayaa wasiirada cusub ee xilkii la wareegi doona
iyagana waxaan ilaahay uga barayaa inuu xilka ilaahay u fudaydiyo waxaan si gaar ah u sii hambalyeynaya wasiirka wasaaradda warshadaha ganacsiga iyo dalxiiska mr sachin anigoo ka mid a saraakiisha wasaaradda warshadaha waxaan leeyahay kusoo dhowo wasiir qof aqoon leh oo karti leh oo waya araga waa u baahnayd wasaaraddani waxaan ballan qaadayaa inaan sidii aan u shaqayn jirnay aan sii nibilaamo oon si ka fiicanna ula shaqayno waa nuux kadiya telefishinka caalamiga star boorama